السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. استغفر الله وعن حيستله واحد قاعد صنع هيا ناد سبسكرايب وزارته يوتيوب شانك هذا داوني سيد فيديو وانا هذي اللي كريسو اذي اضباو ماستا بغولك يا بغول ما انت وحان ربا ان او وحي الحصو اما عاد الى حصتو لما انا هرتا حقيق دي لما انا نقول جعلان لها ان السوشيال ميديا كو اركو كو مولغي معنا انا وحقيق دي لما انا لبن معنا نين ناك اسقبة او دي لما انا oo social media ka muuqda wiil kuma farxin laakiin kuma waan ku farxay xaqiiqdii waan ku farxay wallahi billahi runtaa fiican muuqda sida xaqiiqda dhabta waan ku farxay hudhan waan ugu farxay qisadoodan hay haddii macnaha qisadooda jacayl ma lahayn laakiin qisadii macnaha markay gabadhaan iyo wiilkan ay isguursan yihiin ayaa macnaha qisadoodii ayaa waxay ahayd macnaha to international ah xataa waxaan lama dhihi karin local iyo waxaad lama dhihi karin macnaha qisa waxay ahayd international ah ana waxay noqdeen markii dambana lamaanihii qarniga ayay noqdeen waxay noqdeen lamaanihii ee madaxtooyada aan dhigi kar kuwii ugu horreeyay ee macnaha isku aroos xaqiiqdii xilligii farmaajo ahayd saad arkaysaan macnaha lamaanahan hadda maanta waa qaxooti waxay joogaan macnaha xariga qaxootiga ay joogaan ee dhadhaab anigu xaqiiqdii aad baan ugu farxay inay kasoo muuqdaan social media in aan ka daawano social media lamaanihi aan ogeyn in qisadooda maqli jirna wiilkan waxa ku dhacday xilligii uu gabadhaan guursanhayay maadaama uu ahaa macnaha ciddaan macnaha jireer u kasoo jeedo macnaha jireer weyn u kasoo jeedaa beesha sanaad baa ladhahaa macnaha xagga markii 0.5 ladhaha iyo 4.5 soomaalida markaa ku qabsanayso beesha sanaad ayuu kasoo jeedaa baa ladhahaa marka xaqiiqdaan u dhimayso beesha sanaadii waxa dhimayno laakiin macnaha wiilkan wuxuu kasoo jeedaa beesha jireer weyna si aad macnaha arkaysaanba waqtigii uu gabadhaan guursanayay waxa dhacday macnaha dhibaato weyn ayaa gaadhay dhibaatada gaadhay waxa ka mid ahayd macnaha isaga ayeerkiis oo asteeka mas-uul lahaa oo macnaha nin iska danyaro oo masaakiin ahaa oo ka shaqayn jiray macnaha biraha iyo gawaarida iyo waxa ka shaqayn jiray oo garaaj lahaa ayaa waxaa ku dhacday markii uu gabadhaan guursaday ee isla baxeen in ayeerkiis meesha inta loogu imaaday halkaa lagu gubay oo lagu dilay markii ugu horreysay bangad iyo tuuri waxaa lagu dilay kadibna meydkiisii baa la gubay macnaha dhacdo qiso noocaasa oo macnaha masiibo intaa la eg ninka ay ku dhacday buu ahaa waxaa dhacday in ay macnaha dadkii asaga ehelkiisa ahaa dad kasoo jeeday macnaha qoomiyadda uu kasoo jeedo in ay muqdisho dhexdeeda mudaharaad qaadeen in ay macnaha taayiro gubeen oo magaalada macnaha ay kala xidheen oo dagaal ay galeen waxaa dhacday in macnaha lamaanahaas maadaama uu qoomiyaddaas ay kacday in madaxtooyada lagu marta qaado oo halkaa ay barya ku nagaadaan waxaa dhacday macnaha in ay dowladdu dhexdhexaadiso oo ammaankiisana ay damaanad qaaday ilaa inta ay 7-4-kii waxaa ka baxayeenba macalaa marka macnaha ninkan waxaa jira macnaha sawirkan haddaad arkaysaan wuxuu ahaa sawirkii macnaha sawir aad u caansan weyaan macnaha sawir aad loo yaqaano maya weyaan macnaha dadkao dhan waxaan qiyaasaya macnaha inay yaqaanaan sawirkan xaqiiqdii sawir wuxuu ahaa macnaha social media aad iyo aad loo wadoodi jiray buu xaqiiqday sawirkaana kolley waxaan qiyaasayaa macnaha intayna isguursanin kahor ayay galeen bay ila tahay macnaha saan qiyaasahay macnaha sawirkan oo sababtu tahay maalinkii ay dhacdaan dhacdadan dhacday ilaa iyo hadda social media wuu ku jiraa sawirkaas macnaha ilaa hadda kolba meelba waa la boostagareeya macnaha dad baa soo boostagareeya macnaha waxaad dareemi kartaa macnaha qisadaasu inay aad iyo aad u xanuun kululeed xaqiiqdii marka waxay ahayd macnaha qiso anigu aan macnaha ka warhayay oon ogaa oon maqli jiray macnaha dadkan dad aan macnaha isnaqaano ma ahayn dad isku meel joogna ma ahayn balse waxay ahayd dad xaqiiqdii qisadoodu ay ahayd public ay ahayd international ay ahayd social media soomaalida oo dhan ay wada ogeyd bay ahayd haddana waan ku faraxsanahay in ay macnaha wada nool yihiin oo maanta ay caruur wada dhaleen oo jacaylkoodii ay ka runkeenaan oo ka nabkeenaan oo macnaha maanta meesha ugu wanaagsan ay joogaan waxaa dhacday xalay maye habeen hore inay ahayd geem ay ballansadeen oo idris baba ay la ballansanaayeen geemkaas dadku aad iyo aad bay ugu xumaamadeen sharaf iyo karaamo aad iyo aad bad ugu mahadsantay boqolkiiba boqol anigu waan ogaa geemka in laba laakiin waxba uma dirin xaqiiqdii balse waa ku faraxsanaa macnaha dadkii u cimaamaday ee soo dhaweeyey aad iyo aad bay ugu mahadsantihiin boqolkiiba boqol macnaha aniguna aad baa u jeclaystay macnaha maadaama aan arko lamaanihii aan taariikhdooda ahayn jiray ee macnaha maqli jiray in aan halkan ka daawanayno oo weli ay wada nool yihiin xaqiiqdii marka waa arrin aad iyo aad loogu farxa wallahi billah marka